waaw dhintay waa uu nool yahay. Xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinaya. Waa warbixinada qaar ka mid a dalalka dhaca qaaradda Aasiya ay qaadaa dhigayaan. Keligii taliyaha lagu naanayso Rocketman ee madaxweyne Trump xiliftanka ku saabsan gantaalaha iyo nukliyarka ka dhexeeyo waxa uu maraya howlo adag horaantii bishani kasoo bilaabatay. Waranxana ayaa kasoo baxaya gudaha dalkaasi. Shabakada warbaahinta dalka Hong Kong ayaa sabtidii sheegtay in Kim Jong Un uu dhintay, isagoo ku tilmaamtay in xogtaasi ay ka heshay ilaa aad u adag. Joornaal kasoo baxa dalka Japan ayaa dhanka kale sheegay jimcihii dambe inuu ku sugan yahay xaalad aad u daran. Warbaahinta waqooyiga Kuuriya way weli haatani waxay u dhaqmaysaa in wax waliba ay sidii hore yihiin. Warar aan la hubin ayaa kasoo baxaya gudaha dalkaasi oo sheegaya in la aanaynayo ilaha sare ee xisbiga bulshada ee Beijing amaba Community Party ay sheegayaan in Kim uu dhacay kadib markii uu kasoo baxay qaliin lagu fuliyay xaaladdiisa, waxayna xaaladdiisu isugu biyaashubatay mid khatar ah, waa sida ay sheegeen. Waxaa intaasi dheer in dalka Mareykanka aanu ka marnayn warbaahintiisu warfaynta wararkaasi. Waxaa kaloo jira in wararkaasi xanta yegleelkood ay ka dambeeyaan dalka Mareykanka iyo hagaha dalkaasi. Master Donald Trump 60 jirkani ayaa hantiya hoggaanka dalka Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2011, waxaana intaasi uu dalkaasi ku maamulayay kaligii talisnimo qaangaadhay.